assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yihaa jaariyad jacayl galay qaybteeda koowaad nimco waxay ahayd gabar la nool reer ay qaraabo ahaayeen mudo badan ayay nolol aysan markaa ku qanacsanayn reerkaas kula nooleed nolosha adkeed waxaa u sii raacay in ay reerkii isfahmi waayeen duruufo badan oo isfahmi waagaas ka dhashayna ay sababaan in ay qaraar ku gaartay in ay reerkii isaga tagto oo shaqo iyo irsaaqad dhulka eebe ka raadsato si ay nolosheeda u maarayso goor subax ah ayay reerkii ka soo dhaqaajisay waxa ayna u timid saaxiibteed waxa ayna ku tiri saaxiib waxaan doonayaa in aan raadsado shaqo aan noloshayda ku debaro reerkii aan qaraabada ahayn noloshii aan kula noolaa waan u adkaysan waayey ee saaxiib suuqa ilagal oo shaqo ilaraadi saaxiibteed ayaase ugu bishaaraysay in ay jirto maamo caasho la yiraah oo raadinaysay gabar u shaqaysa gurigii caasho ayayna toos u aadeen maamo caasho ayaa lala kulansiiyey shaqadiina waa isku fahmeen oo waa ka heshiiyeen maamo caasho ayaa sidoo kale nimco u soo bandhigtay inay iska degto qol guriga ka mid ahaa oo aan markaa cidna seexan nimco aad ayay ugu faraxday culeys badan ayaana ka degey nimco isla maalintiiba horay ayay ka shaqo gashay maamaddii ay u shaqaynaysay ayaa u sheegtay in ay jiraan carruurteeda oo laba ah oo jaamacad ka imaanaya sidaa darteedna ay qado u kariso nimco qadadii ayay diyaarisay waqhti kadib albaabkii guriga ayaa lasoo garaacay ka dibna maamadii guriga ayaa tiri naciime maandhaay orod albaabka ka soo fur waxaan u malaynayaa in ay yihiin kuwii jaamacadda ku maqnaaye nimco albaabkii ayay u dhaqaaqday markay furtayna waxaa soo galay wiil iyo gabar waa ay fahantay in ay yihiin caruurtii maamada guriga meeshii ayaa la isku salaamay iyagu ma oga markaa gabadhani cidda ay tahay oo waxay u haystaan qof qaraabada ah amaba qof ay maamada isgaranayaan gudaha markay nimco usii dhaafeen ayaa maamo caasho naciima u dhawaaqday iyadoo leh eeddo kuwani waa carruurtayda waxaana la kala yidraahdaa anas iyo idil ka dib nimco ayaa maamadii ugu jawaabtay waayahay eeddo qado ayaan soo diyaarinayaa inshaa allah dhankii jikada ayayna soo aaday nimco intii ay jikada ku jirtay ayaa waxaa dhegaheeda ku soo dhacay maamadii iyo ilmahedii oo sheekaysanaya maamada oo hadalka ku horaysay ayaa tiri imaqla gabadhan maanta ayaan isbaranay inshaa allah howsha guriga ayay naga caawin doontaa gabar wanaagsan ayayna iila muuqataa ee soo dhaweeya idil oo ahayd gabadhii maamada ayaa tiri hooyo waaba gabar qurux badane maxaa ku qasbay in ay cid u shaqayso anigu waxaanba u haystay in aad anas ku dari rabto laakiin kani nasiiba malahan iyadoo walaakeed la kaftamaysa maamo caasho ayaase hadalkii idil ku celisay oo tiri shaqo ceeb maaha ee waa sharaf in la shaqaysto eedabyeelo anas oo ka dagaalamaya hadalkii dega hadalka ahaa ee idil ayaase markiisa kaftan tuurtay oo yidhi u sheegay qoftaan hooyo hoo baxoo soo shaqayso bex shaqo ayay eebmuudaahe intii hadalkii socday nimco ayaa qadadii soo dhigtay waana iska laabatay maamo caasho ayaase u yeertay oo tiri xagee tegaysaa nimco kaalay nala qadeey maxaa jira nimco oo xishood wejigeeda buuxiyey ayaase tiri maya eeddo dhib ma leh iska qadeeya idinku anigu cabaar ayaan joogayaa yoo howl yar ayaan kala tuurayaa marka hore anas ayaase idil u baaqay oo yidhi idil walaal orod gabadha la qaday malaha aniga ayay iga xishoonaysaayeh idil ayaa istaagtay oo jikaddii nimco ugu gashay meeshii ayay qado soo dhigteen sheeko gaaban ayaana dhex martay idil ayaa suwaalo gaagaaban weydiisay nimco walaashay adoon iga xumaan aaway familkaagii intana ma kugu og yihiin maxaa kugu kalifay in aad reer u shaqayso adoosaan u qurux badan kolay rafaadkama muuqde nin aan wax ogayn alow ha cadaabin ayaa horey loo yidriye idil waxa ay tuhmaysaa in gabadhani reerkoodii ka soo carartay nimco ayaase ugu jawaabtay walaal qurux iyo qurux laan kuma xirna daruuftu waad fahmi kartaa adiguba in haddii aan wax haysto ama reerkayguladan yihiin in aanan guri reer kale aanan cunto ka kariyeen haddase anaa ku qanacsan inaan kuu shaqeeyo adna aad waxbarato iyadoo hadalkeeda qosol gelin raacinaysa si kafdan ahna wax u fahansiinaysa saaxiibteeda cusub idil oo dhoolo cadaynaysa ayaase tiri walaashay waa caadi haddii aad ku qanacsan tahay shaqada ayaaba aad ii dhibtay walaahi waxbarasho iyo guri la iskuma hayn karo nimco ayaa qadadii kadib ka soo tagtay jikaddii si qolkii maamadu ku soo dhowaysay ay nasa ugu nasato xoogo nimco markay sariirtii isku kala bixisay ayaa waxa ay dib uga catay hadalkii idil ee aha, ahaa maxaa kugu kalifay shaqaalenimo aad ayaa qalbigu ugubtay waxa ayna ka xumaatay in ay asaageed cunto u kariso sariirta u soo hagaajiso halka ay iyaguna waxbarasho ku maqan yihiin ama waxbaranayaan ilmo ayaa indheheedii ka soo daadatay iyadoo qalbiga iska leh maalintii koowaad i aragto miyey sidaan iila hadlaysaa oo hadal nuucaan ah igu leedahay ilaah ayaa kaa weyn is iilkaamin kadib nimka waxa ay go'aansatay in ay guntiga dhiisha isaga dhigto hadalka dadkana aysan dhegaysan ayna shaqaysato ay arruursato lacag kadibna bisines furato la soco qaybtalabaad sheekadan waxaan ka soo wariyey shukri geenyo oo ah gabar sheekooyinka qorta fadland laag gare oo sii sheer gare mahadsand